كل انتو ناكسن صاحبي يال ومولد سام ايو موقال قلو عصر فيديو غن ما انتو وحان ادن كله وداغي محمود دختر او اح عاوية بلشدة صوماليا اي تواليسان قسم ايو موقالو موقالة ديسنا كسو قد بيا برتيسا يوتيوب غور ما ايو بلاو يوتيوب محاوك قدواني هاي دخل كالي اي يوتيوب كاستعمالا سيدو كالي محاوك كلفي ان ومقالة سيدم اه سمعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو محمود عثمان محمد وحنا كنا الناس دي رحي دختر شيء مجرد برعاء وحنكو صبر باري حقاس وحبرشده دي أنتي وجو بدنيت وحنكو قارتي مجرد برعاء هدين نقطة بريمري هدين نقطة سكنتري كم عدنا وحنكو صو قارتي دلك بانجال ليش هذا وحنكو صو قناه مجرد هرجيسة بركي يجو هرجيسي يعني ما دي مجرد هرجيسة وحن عدو بلعبي فنتي إن سمعي قناة يوتيوب كاسو مرحلة بدن مري وقت حاضر كنا وقناة كنا هاي ميد عن برشده وادينه وأنا نسوي قد بنا ده كأنه تلعب سان سان وضع وإنه عادي يعني قبل يوتيوب كوه حن بلعبين وده حد اللي قلته وهر سنة إياه ده قبل وحن بلعبين لحدين نوفمبر لبدي يكون يوم كوبي لبعتنك and سببها يقول كل فئنا يوتيوب كان فرتوا حكم ده واحد شراب وشدة الصومالية بدن كينو واحد واحد مستعملنا ميديا كاسوا أي تديو وسياب فرمضان مستعملنا تديو غرب واحد شراب واحد يسوق ليان موفيز تديو غرب واحد يسوق ليان حسو تديو غرب واحد يسوق ليان فلوب تديو غرب واحد يسوق ليان وحياة وان فنتي عن معنى بدن وسمينين برشدة الصومالية هذا بقى أنا واحد كم من نقطة بني رداس على اليوتيوب كاستعماله سه بلسة واحد كدوي قاب كي عدد كوي استعماله كاسو عن سكدي إن برشدة الصومالية عن وحون ترى ما دام اليوتيوب كاستعماله سب برشدة نينا aad ka u tabarta darnayd baahiyaysnayd ay u faaido waxaan isku dayay inaan bulshada iyo dadka aan u dhaxeeyo oo aan soo gudbiyo waqti dadkeena baahiyaysna si aan ugu gudbiyo dadkeena jacal inay dadka baahiyaysan ay aad u taakulayaan alxamdulillah waxyaabo farabadan oo aan qabanay oo aad ka arki doontaan fiidiyowga gudihiisa ba jira balse laakiin waxyaabaha igu kalifay waxa ka mid ah hal qiso taasoo channelkayga u bedeshay ina ka digo mid aan bulshada Soomaaliyeed uga caawiyo oo charity ah aqoobada ka hor imaada inta uu sameeynaayo charity-ga iyo dadkii ugu muhiimsanaa intii uu charity-ga sameeynaayo harto qof walba bilaadana aqoobad buu la kulmaa haddii noqoto wax kasta uu sameeynaayo intii aan ku guda jiray arrimaha charity-ga caqabado fara badan baan la kulannay dad iyo nagu feeray baa jira annagoo wadna runtii barnaamijkan oo dad caawinayna waxa jirtay hooyada Soomaaliyeed oo 80 sano darbi jiftay annagoo doonnay inaan hooyada muuqaal ka soo gudbino waxa dhacday in dadka qaar ay na khalad fahmaan xataa ay nala gaadhay inaan tagno station police taasoo xaaladaydu yara dheeraatay balse alxamdulillah mission kan hooyada u baahinay wuxuu ahaa in ilmaheeda loo helo balse waxa ka sii fiicnaatay kuwaas oo ay nala soo xiriiraan dadkii ehelkooda ahaa oo aynu u dhaheen 7 sano wax ka badan ayaan hooyadan weynay oo aan waxaanu u qorsheynay inay dhimatay balse alxamdulillah hadda familygeeda la nooshahay waxayna kula nooshahay dhankaas iyo Soomaali Ethiopia qisadaas ay jirtay waxa kale oo jirtay aan qisa kale jeeda laftarkeeda oo aanu kala kulanay caqabad maalin ma maxkamada waxaan wada kula kulmay aabba Soomaaliyeed oo curyaan ah oo runtii ku boodiyay qoryo muddo ku dhow 30 minutes ayuu wuxuu kala soconayay waqti yar oo inta leh
waxaan isku dayay inaan aabaha u kaco oo aan balxaaladiisa weeraysto. Haddii uu noqon karayo aabe bulshada loo bandhigi karayo ama baahidiisu ay tahay mid bannaanka loo saari karayo inaan bulshada la wadaago. Aabahaas waxaan kala kulmay runtii xaflagaado iyo inuu ku xadgudbo allihii abuuray. aniguna runtii waxay ila noqotay inaan u qaadan waayo arrimahaas oo aabahaas kula kacay. waxyaabihii igu layaabka badnaa bay ka mid ahayd intii aan waday inaan bulshadeena soomaaliyeed caawiyo. aniga ahaan waxaan maxamuud u aqoonsanahay inuu yahay qof geesi ah, waayo 10 kilomitir in ka badan ayuu u safraa si uu caawiyo dad tabaaleysan. sidoo kale waxa uu mar walba, saacad walba iyo xilli walba uu muuqaalada inoogu soo gudbiyaa si bulshada tabaaleysan loo caawiyo. waxaan rajaynayaa adigoo daawanaya iyo aniga iyo dhammaanteenba in aan ka qayb qaadan doono. arrimahan aynu wadno mutadawacnimada ma aha mid aan si shakhsiyani keligayga aan qabto. waxaa jira asxaab fara badan oo runtii aad iigu garabsiisa oo ay ka mid yihiin sidaad ka wada aragteen muuqaaladayda gudaha asxaabteyda halkaas ku wada jirta. waxaan kale halkan aad uga mahad celinayaa Sam oo runtii muuqaalkan iga duubay, isaguna ka mid ah ragga asxaabteyda kuwaasoo igala qayb qaatay muuqaalo badan oo aan dad caawinay. waxaan leeyahay haddii muuqaalkan idin soo gaadho, dhammaantiin meel walba dunida daafeeda joogtaan, subscribe garaya channelka, aadna noogu taageera wanaaggaan wadno si bulshadeena soomaaliyeed u gaadho. maadaama aad nagu dhiirigelinaysaan wanaaggaan wadno, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba mahadsantihiin meel walba dunida daafeeda joogtaan iyo qof kastoo ka qayb qaata dadyoogeena tabaaleysan. waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. haddii aad ku cusub tahayna subscribe, hagiga ilaawin. maasalaama dhammaantiin.